taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka duulaya ilaalinta dhaqanka suuban ee umada Soomaaliyeed ayaa sameeyay hoggaan la dagaalanka waxyaabaha muqaadaraadka ah oo dhowr hore shaqooyin noocan la soo qabtay. Maanta oo ay taariikhda tahay 26 December 2020, waxaa garoonka diyaaradaha Adancada International Airport lagu qabtay dawooyinka ama dawada loo yaqaan tramadolka oo beryahan dambe dhalinta Soomaaliyeed ay u isticmaalaan qaab maanduuriya ah oo qofka bini'aadamka jirkiisa wax badan ka bedela xilliga uu cabo kaniinigan. Kaniinigan waxaa horey loogu baaqay in laga joojiyo goobaha gaarka ah ee lagu gado oo ay ahayd in isbitaalada iyo cidda ku shaqada la ee kontrooleysa ay gacanta ku hayso, balse ciidanka airborka oo aada u foojigan kana war haya waxyaabaha daraagiska ee ka gudba xuduudaha dalka ayaa maantay waxay gacanta ku dhigeen kartoomada idin muuqda oo ay ku jiraan kaniiniga tramadolka loo yaqaano ee bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinteedii beryahan dambe amni xumada iyo fasahaadda u keenay. Bulshada Soomaaliyeed ee ka ganacsata daawada waxaan uga digaynaa cid kastoo damac ka leh inay ka ganacsato daawada inaysan ku kadsoomin daawooyinka bulshada Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed dhaqankooda wax u dhima kuwa oo keena inay ku maandoorsoomaan dawadeedna qalalaasa iyo waxaan loo joogin bulshada ku dhex sameeyaan. Goob kasta oo daawo lagu iibiyana waxaan uga digaynaa inay isticmaalin daawooyinka aan loogu talagelin shaqsiga bini'aadamka in la siiyo, walow xilliyada qaar xaalad caafimaad keliya loo isticmaali karo. Waxaana xaq u leh inay u isticmaalaan isbitaalada waaweyn ee yaqaana garaamaatiga qofka ka isticmaalaya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kasta ay joogaan, horeyna waxaan u sheegnay in xuduudaha dalka hadday tahay airport, hadday tahay deked, hadday tahay bad, uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed taagan yahay. Cid kastoo isku dayda inay si sharci daraa kusoo geliso maandooriyana uu booliiska Soomaaliyeed gacan bira ku qaban doono. Taliska airborka booliiska Soomaaliyeed oo fahamsan muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed wuxuu ku guuleystay inuu gacanta kusoo dhigo intaas kartoon oo maanta haddii ay magaalada geli lahayd bulshada Soomaaliyeed caafimaad ahaan, dhaqan ahaan iyo amni ahaanba wax badan u dhimi lahayd. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa goob kastoo ay joogaan inay booliiska Soomaaliyeed gacan ka siiyaan la dagaalanka waxyaabaha maanduuriya ah, taa oo sababa in muwaadin Soomaaliyeed bilaa shuruud uu u dhinto, bilaa xaq uu u dhinto, oo ay iska dilaan dadka caba maanduuriyaasha.